labaatan ka mid ah dagaalyahanada al-shabaabah ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka shabeellada hoose in ka badan labaatan al-shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka califuuto oo qiyaas ahaan soddon iyo shan kilomitr u jira degmada kuntuwarey ee gobolka shabeellada hoose howlgalkan oo dhacay xalay saqdii dhexe abaaro sideedii habeennimo ayaa waxaa lagu beegsaday laba gaari oo al-shabaaba ay ku diyaarinayeen dagaalamayaal iyo walxaha qarxa howlgalka ayaa lagu burburiyey guryihii al-shabaab fariisinka u ahaa iyo wixii zaanada ciidan ahaa ee halkaasi ay ku diyaarinayeen sida ay sheegtay dowladda soomaaliya dhowaan maamulka koonfur galbeed ayaa sheegay in duqeymo ka dhan ah al-shabaab ay noqon doonaan kuwo si joogto ah looga fulinayo goobaha al-shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isna xalay ka sheegay magaalada dhuusumareeba wejiga koowaada ee howlgalka dib u xoreynta inuu ka socdo deegaanada koonfur galbeed isagoo sheegay dowladda soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah in ay ka go-an tahay ka saaridda al-shabaaba soomaaliya